nabadii diidan, horumarkii diidan, dowladnimada diidan, dalkaas madaxweynaha iyo baarlamaanka waxay ku joogaan sharciyad. Sharciyad ay saxiixeen labada gole. Labada gole iyo muxuu ahaayo madaxweynahan uu saxiixay bay ku joogaan. Haddii uusan sharci jirinna, wax walba ay ansixiyeen, sharci ma noqdeen, waa taa aragtaan wax walba inay sharcigiisi ay ku socdaan, ilaa iyo haddana ay shaqeynayaan hay'adihii dastuuriga ahaa, ilaa hay'ad kastana hay'addii ay bedeli lahayd timaado, dalkan kama tegayno, kamana tegayaan, madaxweynaha ma tegayo, guddoonka ma tegayo, intoo dhan ma tegayaan, baarlamaankana baarlamaan jir u ahaanaya. Hadday nimanka maamul goboleedyada ah ee wanaagga wada, haddii ay maamul goboleedyada maqan ay ku waafaqi waayaan, waxaan ummadda Soomaaliyeed u rajeynayaa inay nagu waafaqaan. Wax allaale wixii baarlamaanka soo saaro, ummadda Soomaaliyeed waxa keliya ay ka dhul sugayso ay sugayso waa baarlamaankaas. Insha Allahu tacaala, haddii kulanka loo fadhiyo, madaxweynaha muddo badan buu samray, horumaridka uu qabtay waa la arkaa, wax walba wanaag uu qabtay waa la arkaa. Inta dulqaadkiisa la egyaa ummadda Soomaaliyeed uu u sabray waa la arkaa. Waxa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed tanaasulaad badan baa loo muujiyey labada maamul goboleed ee maqan. Xildhibaanada ay hadda soo direen waxa dhibaatadaas maanta geysanaya aragtaan ee golihii ummadda shacabka Soomaaliyeed ee doorteen soo xiraya. Waxa weeye labada xildhibaan. Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadka aan account-ka ku lahayn bankiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Account-kaaga iyo Mastercard-kaaga Premier Bank ayaad ku xiran kartaa, kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad ogolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaara oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Inta ay in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier Wallet.